casharkan waxaan ku baranaynaa layers, waana tuulka ugu awoodda badan Photoshop. Layers-ka waxaad ka heli kartaa dhinacan midigta ah, sidaan haddaa fiiriso waxaan noo select gareysan waa layers, qaybtaan oo dhanna layers ayay hoos imaadaan. Marka waxaan ku baran doonaaba waxay tahay casharkan sida loo isticmaalo tooliskan iyo sida loo isticmaalo tooliskan hoose, balse tool kasta ma baran doone. Koorsadan dhana waxay ku saabsan tahay iyo koorsada ku xigta iyo midda ku sii xigtaba inaan baranno Photoshop oo dhan. Marka waxaa dhici karta inaan dhowr tool isku isticmaalo sida aan u sameeyo picture-kan. Sida aad u jeedid, marka picture-kanu waa picture aad u qurux badan, laakiin haddii aan hadirtaan qoraalkan rabo inaan ka bixiyo meesha, waxaan sameynayaa ishaas inaan ka qaado. Sida aad u jeedid, meesha waa uu ka baxayaa. Haddaan rabo inaan baalashan iyo faraskan aan kala reebo, sababtoo ah faras baalal leh ma jiro, waa waxaan sameynay anagu oo fake ah. Marka waxaan sameyn karnaa inaan tigta ka qaadno meeshaas oo aan soo reebno faraskii oo keliya. Marka faraskanu background oo keliya u ahaa, waxaan sameynaynaa marka inaan from zero kasoo bilowno, sidii si hore aan ku celinno. Sidaan u sameeyaa marka rabaa inaan tuso si aan u wada fahanno aniga adiguba waxa la yiraahdo layers si loo isticmaalo. Waxaan sameynaynaa marka hore inaan faylka furno. Faylka aan furayno marka waa actually laba fayl waaye. Labada fayla waxaan u baahanahay inaan furno background-ka iyo baalasha. Marka background-ku waa kanaa, baalashiina waa kanaa. Labadoodan baan select gareynayaa hal mar, kadib waxaan dhahayaa open. Labadooda markay ii wada furmaan, marka sida aad u jeedid midkaanu waa baalal oo keliya oo waa picture xiran oo flat ah, kana sidaa u jeedid waa faras oo keliya oo waa picture xiran oo flat ah. Markuu xiran yahay picture-ka, waxaa lagu ogaadaa waa qufulkaas baa saaran. Qufulkaas marka saa uga qaadaysid ayaa waxay tahay double click korkiisa haddaa ku siiso, wuxuu ku sameynayaa new layer. Marka waxaan u baahanahay layer cusub inuu nooga dhigo image-kan. Waxaan sameynaynaa marka okay baan leenahay, kadib waxaan rabnaa inaan baalashan aan background-kan ka bixino. Waxaan isticmaali doonaa marka tool oo quick selection la yiraahdo. Tool-kaas marka si details aan u bara doonaa markii loo tago section-ka loogu talagalay, laakiin haddirtaan waxaan rabaa inaan just ila fahanto si loo isticmaalo keliya. Haddii aad click ku siiso selection-ka, a magic one tool aad click ku siiso, waxaan sameynaynaa inaan meesha white-ka aan click ku siino. Sida aad u jeedid, baalashii iyo wixii dhan loo select gareeyay, waxaan sameynaynaa inaan select aan click ku siino, aan inverse aan niraano, oo selection-ka baalasha keliya aan rabnaa. Kadib baan waxaan sameynaynaa copy, kadib baan waxaan sameynaynaa edit inta tagno ayaan waxaan leenahay paste. Sida aad u jeedid, marka haddii aan tigta ka qaadno meeshaas isha ay ku taallo, waxaan arkaynaa baalashii oona wax white background ah wadan. Marka si quick ah ayaan background-ka aan uga bixinay, balse ma rabo inaan ku dheeraado tool-kanu waxa uu qabto iyo exactly sida ugu wanaagsan oo loo isticmaalo, sababtoo ah casharkaas waa u tegi doonaa. Waxaan rabaa oo keliya inaan baalashan aan ka bixiyo. Faylashan marka aan isticmaalayo dhan casharkan ayay la socdaan, soo fadlan inta la soo degtid ila soco. Waxaan sameynayaa marka inaan faylkan aan saanu ii ahaa markii hore, marka inaan drag and drop sameeyaan rabaa, sababtoo ah waa inaan kasoo bixiyaa marka tabka meeshan. Kadib ayaan waxaan sameynayaa inaan faylkan soo qaado aan inta keeno. Baalashu markii meeshaas ii joogaan, ayaan kan waxaan iskaga celinayaa tab kore, sababtoo ah inaan baalashii aan shaqo ka qabtaan rabaa. Waxaan sameynayaa marka hadda waa new layer. Layer 0 ahaa markii hore, kana layer 1 waay. Waxaan sameynayaa marka dhinacan inta u wada baalasha aan meeshaan raba geeyo, waxaan rabaan ku sameyn karaa, sababtoo ah layer-kan iyo layer-kan isma laha. Marka waxaan rabaa inaan labadan baal aan kala gooyo. Sidan ku kala goynayo ayaan waxaan isticmaalayaa bend tool. Bend tool-na si loo isticmaalo oo ugu wanaagsan waa noo imaan doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa oo keliya inaan just shaqada u baahanahay aan ku qabsano. Bend tool-ka marka waxaad ka heli kartaa baa waxay tahay halkan. Maadaama aana selection aana samayn karinin, waxaan ka wadaa inaan tusayaa selection aana samayn karinin. Saan hadda iraahdo oo haddirtaan aan selection tool-ka aan select gareeyo. Saan hadda iraahdo xoogahay sida aan u rabo exactly iima samaysmayo haddaad fiiriso, waxaa inta iga raacay. Marka waxaan jeclaa aniga meelahaas oo kale markaan sameynayo inaan bend tool-ka aan isticmaalo oon exactly aan la mari karo. Marka bend tool-ka markaan select gareeyo, sida aan hadda sameynayo ayaan sameynayaa. Sida u jeedid, marka wareeggaas un ayaan ka rabaa inaan selection sameeyo. Kadib markaan selection-ka sameeyo, ayaan right click bend-ka korkiisa ku siinayaa. Kadib ayaan waxaan sameynayaa make selection. Dan kadib waxaan leeyahay wax kasta default-igooda u dhaafaya, okay baan leeyahay. Okay, markaan ilaa selection buu ii sameeyey, waxaan sameynayaa marka edit, cut ayaan leeyahay, edit, paste ayaan leeyahay. Marka waxaan rabaa oo keliya inay labadan baalo ii kala haraan saan noocaan rabo aan uga dhigto. Waxaan sameynayaa marka kan koowaad, maadaama uu saan yahay,
oo kan labaadna uu koonarkaasi yahay, kan ayaan iska qarinayaa because ma raba haddeertaan inaan shaqo ku qabto kan, waxaan rabaa inaan shaqada kan ka qabto. Waxaan sameynayaa marka hore inaan transformation horta aan ku sameeyo, kala wareejiyo. Sida loogu sameeyaa waxay tahay edit then free transform ayaan leeyahay, ama control T ayaan dhihi karaa, midii markaas adiga ku fudud. Control T marka haddaan idhaahno, oon kadib aan dhinacaan inta ka qabanno, aan saan rotation aan u sameyno, saa u jeedid picturekii waa u wareegsada, saan rabaa u wareeji karnaa, balse haddeertaan waxaan rabnaa inaan saasoo kale aan ka dhiganno. Kadib waxaan sameynayaa inaan koonarkan geeyaan rabaa. Koonarkaas markaan geeyo, meeshaas aan rabaa inuu ii joogo baalkaasu. Okay, inter baan leeyahay marka, ama calaamadaas tigta ah ayaan saarayaa. Okay, markaan iraahdo ayaan waxaan sameynayaa inaan hostan tool ku yaala isticmaalo oo folder ah. Folderkaasaan rabaa inaan isticmaalo, group ayaan ka dhigayaa. Marka waxaan sameynayaa inaan folderkaas click ku siiyo, kadib group ayaa ii sawirmay. Group-ka marka magac waa ka bedeli karaa, haddaan double click korkiisa ku siiyo, waxaan u bixi karaa selection haddaan rabo, waxaan u bixi karaa group 1, waxaan rabaa u bixi karaa, balse haddeertaan ma rabo inaan waxba ka bedelo magaca, sababtoo magaca ma u baahni inaan bedelo, laakiin waa muhiim inaan ogtahay in la bedeli karo. Waxaan sameynayaa marka drag and drop ayaan waxaan ku sameynayaa filekaas. Group-kan marka waxaan ku daraa layer 1, sidaa u jeedid haddaan tagta ka qaado marka group-ka layer 1 uu baxayaa, marka file ayaan waxaan dhex geliyaa haddeertaan group-ka. Okay, markaan saas sameeyo ayaan waxaan u soo laabanayaa layer 0, kadib isha ayaan ka qaadayaa. Isha markaan ka qaado ayaan waxaan sameynayaa inaan layer 0 aan select gareeyo. Layer 0 markaan select gareeyo ayaan dhinacaan waxaan u soo laabanayaa selection tool-ka, ayaan waxaan select gareynayaa quick selection tool la yiraahdo. Right click haddaan ku siiyo xaggaas oo quick selection aan doorto, waxaan sameynayaa option-ka, waxaan dooranayaa select subject. Photoshop waa very advanced, oo markii aad isticmaalaysid Photoshop CC waliba artificial intelligence ayay wadataa. Marka waxaan sameynaynaa inaan select subject aan idhaahno, kadib wuxuu noo select gareynayaa faraskan oo keliya. Faraskan oo keliya markuu noo select gareeyo, ayaan waxaan sameynaynaa inaan baalasha aan ka gadaal marino faraskan. Marka sida aad u jeedid, faraskii oo keliya ayuu noo select gareeyay. Waxaan sameynaynaa marka inaan click halkaas ku siino oo isha aan ku soo celino, faraskii saa u jeedid waa uu noo muuqdaa. Waxaan isticmaalaynaa tool kale oo halkan ku yaala, ayaan isticmaalaynaa oo maskiga ah. Marka click ayaan ku siinaynaa toolkaas, markaan click ku siino sida aad u jeedid waxaa la sameeyay. Okay, meel qalada ayaan click ku siiyay, asoo select gareysan. Waxaan u baahanahay marka kowaad inaan group-ka select gareeyo. Group-ka markaan select gareeyo ayaan waxaan click ku siinayaa toolkaas oo layer maskiga ah. Markaan click ku siiyo sidaa u jeedid, picture-adii waa isdhex galeen, balse sidaan u rabo weli maaha. Waxaan u baahanahay inaan qaybtan tago options-ka, inaan tagaan u baahanahay. Options-ka markaan tago ama property-ga waxaa u taqaanidba, ayaan waxaan sameyn karaa inaan invert aan idhaahdo. Invert markaan idhaahdo, picture-kii wuu ka gadaal maray, baalkii saa u jeedid wuu ka gadaal maray faraskii. Haddaan rabo baalkan inaan dhaqdhaqaajiyo, waan dhaqdhaqaaji karaa. Sidaa hadda sameeyana waxaad ku sameyn kartaa object kastaa ku sameyn kartaa, qoraalka xataa saasaa ku sameyn kartaa. Kadib waxaan sameynayaa meeshaan rabo inaan geysto marka. Haddaan gadaal uga sikado, meeshaan rabo inaan geysto. Haddaan originalkii aan u laabano hal mar fiirino, saa noogu ekaado saan u rabno, saa u jeedid originalkii sidaas u ekaa. Marka waxaan u baahanahay inaan sidiio kale ka dhigno. Haddaan u laabano kan originalka, originalku marka wuxuu ahaa xoogahay saanu sii ahaa. Kadib waxaan sameyn karnaa inaan exactly sidaas buu ahaa. Okay, baan dhahaynaa kadib sidii saan u dhaafaynaa, haddeertaan waxba kama bedelayno. Saa u jeedid halkan waxaa nooga muuqda cadaan iyo waxyaalaha nooga muuqda, laakiin waa bedeli doonaa, dhib ma laha. Baalka kale marka ayaan waxaan sameynaynaa inaan tigta saarno isagana, kadib aan baalka kore aan dhahno control T, saan transform toolka aan u helno, kadib aan saxno isagana meesha aan u rabno inuu noo noqdo. Marka waxaan u maleynayaa meeshaas inuu ahaa isaguna, oo haddeertaan saa u jeedid baalkii waxaa loo maleeyaa inuu la siman yahay baalka kale. Haddaan marka original image-kii aan u qaadinayna example ahaan, haddaan fiirino oo hal mar aan ku soo dhaweyno, waxaan u jeednaa baalku inuu meeshaas la siman yahay. Waxaan sameynaynaa marka inaan u laabanno oon baalkii aan xoogahay wax yar sinno. Markaan wax yar sinno, exactly meeshaas aan ka dhigno, ayaa waxaan sameynaynaa inaan kadib aan quick mask-gan aan click ku siino. Layer-kan aan click ku siinaynaa, then kadib waxaan loo sameynayaa layer mask-gaas. Waxaan isticmaalaynaa marka toolkan brush-ka. Brush-kan asagana waa u tegi doonaa, in details aan u dhiga doonaa, balse haddeertaan waa isticmaalaynaa asaga. Markaan brush tool-ka select gareeyo, ayaan right click waxaan ku siinayaa anywhere oo desktop-ka oo picture-kan kamida. Kadib waxaan sameynayaa
inaan hubiyo inay hardnessku zero tahay kana brushkan waxaan ka dhigaa kara size-ka aan rabo markaas aniga kadib waxaan sameynayaa inaan zoom tool-ka aan isticmaalo soo dhaweeyo sababtoo ah inaan u jeedaan raba waxaan sameynayo kadib waxaan dooranayaa waa tool-kan oo brushka ah waxaan sameynayaa marka anoo ii select gareysan yahay qaybtan cadka ah oo select-ga oo meeshan ii yahay ayaan waxaan sameynayaa oo meeshan ay ii tahay madow kalarkan kore oo madow ii yahay kana cadaan ii yahay ayaan waxaan sameynayaa inaan isticmaalo brushka oo saan ayar saa u jeedid uu dhex gelayaa mujeeda saas ayar aan ugu isticmaalo ayar markaan saas ugu isticmaalo saa u jeedid hadertaan exactly saan u rabnay way u egtaha balse waxaan samayn karnaa inaan xoogaha aan realistic ka sii dhigno sababtoo ah meeshan haddaad fiiriso qoraxa meeshaan naga haysa baalkaana qoraxdii loogama dhex jeedo baalkaanu maahan iftiinku inuu kasoo dhex baxay ahayd maahan iftiinku inuusan kasoo dhex bixinin waxaan samayn karnaa marka inaan meeshan aan isticmaalno blend mode-ka inaan isticmaalno annaga oo selecti garayna baalka aan u baahannahay ayaan waxaan tegaynaa meeshan normal ay ku taalo kadib waa isku dayi kartaa midkaa rabtaad adigu ka dhigi kartaa laakiin anigu already midaan ka dhigayaa jira oo linear light linear light markaad ka dhigto sida aa u jeedid weli waxaa halkan ka muuqda tintii iyo cadaanaa ka muuqda tintii inay dhedheertaa looma jeedo marka waxaan u baahannahay inaan fiildka aan ka bedelno meeshaan fiild ay ku taalo inaan ka bedelno oo qaybtaanan hadda mouskayga kor joogaa kadib obesitygana mar kalaan isticmaali doonaa laakiin fiildkaas haddaan hadertaan aan ka dhigno 40% sida aa u jeedid waa ka dhex muuqdaan wax kasta oo tintii faraska saa u jeedid way ka dhex muuqataa meeshaan xoogahayna realistic ayuu egyah kanna waxaan ka dhigaynaa baalkan soo xoogaha baalka kale u shabaho ayaan waxaan ka dhigaynaa isagana 80 ayaan ka dhigaynaa meesha saa u jeedid marka xoogaha realistic ayuu usi ekaatay 100% ayaan ka dhigay waa u jeedaa faraskii baalal ayuu yeesha hadertan marka faras baalalaha maqli jiray qoraalkan marka meesha ku yaala saa u jeedid sida uu yahay waa qoraal oo just normal qoraal ahaan qoray waayo waxaan samaynaynaa marka inaan isla qoraalkii qorno ana haddaan ku laabto meeshan oo t-da aan taabto meeshan t waa tax file kadib ayaan waxaan qori karaa qoraalka aan rabo markaas introducing waa one layer waayo oo file ahaan haddaa u fiiriso waa one layer oo meeshaas yaalla kadib waxaan sameynayaa inaan duplicate sameeyo duplicate sii loo sameeyo waxay tahay right click baa siinay duplicate layer ama waxaa samayn kartaa control j okay markaa tiraahdo file kale ayaa lagu sameeyey marka waxaan sameynayaa inaan shift inta qabto calaamada oo falaaraha arrowga oo up and down aan hoos aado kadib hoos ayaa layi aad siinaya sababtoo waxaan rabaa inuu filekanu linekan iila sinaado kadib ayaan waxaan sameynayaa inaan ka dhigo layers meeshan layers markaan ka dhigo ayaan waxaan sameynayaa inaan ka bedelo point sizeka sababtoo point sizeka aad u weyneed kan haddaad fiiriso point sizekan ka dhigay marka ayaan fiirinayaa waa 180 baan ka dhigay kadib point sizekaas markaan ka dhigo exactly wuxuu noqonayaa sida aan u rabno 180 haddaan ka dhigo marka hadertaan oo okay iraahdo sida aa u jeedid waa sidii oo noo ahaa picturekii originalka ahaa wax ay ku kala duwan yihiin hadertaan ma jirto hadertaan haddaad fiiriso wax ay ku kala duwan yihin ma jirto waa sida aan exactly aan u sameeyey marka markaad dhammayso picturka waxaa u baahan tahay inaad save garayso sida loo save gareeya marka waxay tahay inaad horta project ahaan u save gareysa waayo marka hore file baad tegaysaa kadib waxaad leedahay save as ayaa leedahay save as markaad dhahdo ayaa waxaad doorane formatka halkan save as meesha ay ku taalo typeka bsd file ahaana u save gareynaa sababto waxaan u baahannahay dhibtadi inaan inta usoo laabano aan waxaan rabna halkan ka bedeli karno kadib ayaan waxaan sameynaynaa inaan file magac ku qorno aan save niraahno save markaan niraahno sidaa u jeedid uu save gareeyey kadib waxaan sameynaynaa inaan u save garayno file aan arki karno sababtoo ah photoshop file ahaana u save garaynay balse waxaan u save garay karnaa jpeg file aan u save garay karnaa png file ahaana u save garay karnaa haddaan png click siino oon save niraahno waxaan samayn karnaa inaan large file ahaan u save garayno oo layeriskii iyo wax kasta preserve lagu sameeyo qualitygii imageka click aan ku siin karnaa kadib waa la save gareeyey haddaa marka aad fiiriso folderkii ood fileku soo egyahay aa fiiriso markii la save gareeyo sida aa u jeedid waxaa meeshan ku qoran arabian horse kana arabian horse ayaa ku qoran meeshan waa filekii aan save garaynay laakiin haddaad masku aa u dhaweyso sidaa u jeedid png file ahaana kuusoo baxa haddaad rabti inaa aragtidna horabaan usoo dhigano view markaad tagto file extension markaa click ku siiso waxaa kuusoo baxaya filekan inuu png yahay kana bsd file yahay kana jpeg yahay marka sidee jpeg ahaan ugu save garaynaa jpeg ahaan markaa u save garaynaysid
فايل ايا تجي سيف هاس ايا كلكو سينه ميشن ايا وحا كو دورنه انو جي بي فايل كا اد ربتيد او يهي كديب ايا اد كو سيف غرينه سداس مركا و خوي ليه هوربا فايل او سيف غريسن سبتو فايل نيم كا او اسكو ميد كا ادو سيف غريسن يهي اوفرايد ايو كاغا سمينيا لكن وونين ايو كو سينيا وحان سمينينا مركا انان كدغنا 1 كديب وحان لينهي سيف سيف مركا نيرانو و خونا سينيا option or quality aan ku bedeli karno marka waxaan leeyahay maximum ka iga dhig kadib wuxuu leeyahay 1 megabyte ayuu noqonayaa faylka hadaan rabo inaan ka dhigo lowna low ayuu iga dhigayaayo kilobyte ayuu noqonayaa marka waxaan leeyahay the highest iga dhigo 1 megabyte fayl iga dhig okay baan leeyahay hadaan u laabto marka folderki sida aad u jeedid jpeg file ayaa noogu soo darsamay meeshan on furi karno laakiin markii aan click ku siin halkan hadii aanan haysanin photoshop software ka ah file kan noo furayo balse labadan file waxa furi kara any computer iyo any browser ayaa furi kara marka waa web ready way kan hadirtaan picture kan waa website kadii la galiyo waa automatically waa very optimized way marka sida loo isticmaalo layers ka oo advanced way hadda waxaan sameeyay balse introduction ahaan rabaa inaan kaga dhigo ona in intu soo laba project iyo kale oo kala duwan inaan anay adigu aan wada sameeyno si aad comfortable ugu dareento layers ka sabto markaad fahanto picture kasta inuu yahay layers is hoos imaada sabto ah text file kan waa layer kanuna waa layer kanuna waa layer kanuna waa layer mid kasta waa layer marka waxaan u baahanahay inaan isla fahanno aniga adigu fotodu waxay ka koobantahay waa layers marka waxaan rabaa inaan laba project iyo kale aan wada sameeyno si kaaga dhaadhacdo in toolka ugu muhiimsan photoshop markii aad rabtid inaad project ku sameeyso inay tahay layers ka